qaybtan hadda aan joogno waa barandada guriga waaye. Barandada waxay leedahay laba qaybood. Qaybtan waa qaybta gudaha, waa sidan ay u dhisan tahay iyada. Daaqadaasna way leedahay. Haddana waxaan aadaynaa qaybteeda banaanka. Waa hadda ilaa albaabka laga baxayay wixii dhan. Qaybteeda banaankana waa kana iyadana. Sidoo kaleeto markii kor laga fiiriyana sidan ay u dhisan tahay. Daaqadaasna way leedahay iyadana qaybta banaanka. Daaqad weyn oo weliba qabow ah. Guud ahaan kor marka la fiiriyana guriga saan u samaysan yahay, qaybta jibsiga saan u samaysan yahay. Kana albaabka laga baxayo waaye, albaabka weynaa. Qolkan waa qol saana. Kana saana leeyahay daaqadaas. Guud ahaan qolku marka kor laga fiiriyo saqafku waa isku wada mid. Saan ay wada dhisan yihiin marka laga reebo barandada iyo jikada iyo qolka fadhiga. Inta kale isku miday ka yihiin. Mutuneelkan guud ahaan gurigu waa isku wada mid. Sidoo kale qaybtan waxay leedahay musqul. Musqushana waa kana iyadana. Tan waa musqusha banaanka. Hadayt waxaa soo tusay laba musqulooda gudaha ku yaallo. Tan musqusha saddexaad waaye. Iyadana sidoo kale waa kana. Qaybtan qaybta wiji dhaqa. Qaybtaasna waa qaybti yareed. Maajada iyo alaabta la saarnayay. Gudahana korna waa kaasa. Qaybtan waxaa udhexeysa dhismaha yariiska muraayadana udhexeyso labada qaybood. Barandada aan kusoo celiyay marka derbigaana udhexeeya oo sidan udhisan waa kaasa. Muraayadaas almunio daaqadaha kulli dhammaan.